shirka madaxda dawladda iyo sidoo kale maamulka gobollada ayaa galay maalintii si lixaad xiile hadaba qodobo aad u xasaasi ay laga doodayay shirkaasi warkan markale waxaa faahfaahinaya xasan salaad xasan laki shirka madaxda dawladda iyo maamul goboleedyada ayaa galay maalintiisi lixaad iyadoo shirka qodobo xasaasi ah weli looga doodayo shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dawladda soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warar kala duwan ayaa ka soo baxay oo sheegay in qodobada qaarkood la isku marin la-yahay waxaana qodobada qaar ka mid ah in waqtiga loo kordhiyo madaxweynaha maamulka galmudug walow aan si rasmi ah arrintaasi aysan usoo shaacbixin warar qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dawladda ay hor dhigeen madaxweynaha galmudug in muddo sanad ah loogu daro walow maamul goboleedyada madaxdooda arrintaasi ay ka biyadiideen taasi oo keentay in saacada shirka uu dibadda uga baxo madaxweyne xaaf waa maamulka galmudug balse dib ayuu ugu soo laabtay waxaa la rajaynayaa in go-aano kama dambeyn ah lagu gaaro shirkaasi walow dadka u dhuunduleela arrimaha xilligan soconaya ay sheegaya in xaaladu ay markaasi sii cuslaanayaan iyadoo ka mid tahay xaalada iyo shaqaaqadii ka dhacday dhowaan magaalada waa maalintii shalay magaalada kismaayo taasi oo madaxweyne axmed maxamed islamadooba uu sheegay in dowladda soomaaliya ay arrimahaas kulug leedahay shaqaaqada halkaasi ka dhacday madaxda dawladda oo ka tacsiiyey geeridii ku timid allaha u naxariistay marxuun xaaji cabdikariin xuseen yuusuf cabdi waraabe kaasoo maanta ku geeriyooday magaalada hargeysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tacsidii waa tiiraayan loo u diray qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay marxuun xaaji cabdikariin xuseen yuusuf kaasoo lagu naanaysi jiray cabdi waraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada hargeysa inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun anigoo ku hadlaya magaca iyo kan qaranka waxaan guud ahaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii xaaji cabdikariin xuseen yuusuf uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheyd ee ku timid marxuunka xaaji cabdikariin xuseen yuusuf waxa uu ahaa oday soomaaliyeed oo waqtigiisii u huray nabadeenta dhexdhexaadinta walaaleynta iyo heshiisiinta dadka soomaaliyeed gaar ahaan reer somalilan waxa uu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimo doonka ahaa soomaaliyeed wuxuuna ahaa samataliye soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel eebbaha u naxariista hoogiisana jannatulfardoosaha ka yeelo qoyskii iyo dhammaan shacabkii soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan allaha ka siiya inaa lilaah waa inaa ilay raajicuun ayuu madaxweynaha qoraalkiisa uu ku soo koobay dhinaca kale ra-iisul wasaare xasan cali kheere ayaa haddaba tacsi u diray qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuun xaaji cabdikariin xuseen yuusuf kaasoo maanta ku geeriyooday magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi u dirayaa ummadda soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka baxay xaaji cabdikariin xuseen cabdi waraabe oo ku geeriyooda hargeysa wuxuu astaan u ahaa nabad iyo dib u heshiisiinta waxaan alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ayuu yiri waa ra-iisul wasaare xasan cali kheere sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dawladda federaalk soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa tacsi u diray qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummaddii soomaaliyeed uu ka baxay marxuun xaaji cabdi waraabe inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro allahu naxariiste xaaji cabdikariin xuseen yuusuf oo ku magac dheeraa xaaji cabdi waraabe oo maanta salaadii jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada hargeysa xaajigu waxa uu ahaa shaqsi taariikh dheer leh magac iyo maamuusna dhammaan bulshooyinka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed ku leh waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka keeriyooday waxaana leeyahay samar iyo iimaan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda soomaaliyeed caam ahaanna iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan qof cibaadada ku wanaagsan buu ahaa oo aan uga markhaati kacayaa maalin khayr qabta oo rabadaan ah oo jimco ah buu dhintay allaha u naxariisto dhammaanteenna ha inaga siiyo sabir iyo iimaan waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaanba ummadda soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda federaalka soomaaliya allahu yarxam allaha u naxariistee marxuun xaaji cabdikariin xuseen yuusuf oo loo yaqiinay ama lagu naanaysi jiray cabdi waraabe ayaa maanta salaadii jimcaha kadib wuxuu ku geeriyooday magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan
ciidamada dawladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay maamulayeen Al-Shabaab, sida warkan ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow. Ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka ka tirsan kuwa kumandoosta Soomaaliya, ayaa la sheegay in saqdi dhexe xalay ay ka ambabaxeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, isla markaana ay u jeesteen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku sugnayeen, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ka hor deegaanadaas la wareegitaankooda ciidamada aanu jirin wax iska hor imaad ah oo ciidamada ku dhex maray deegaanadaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Amaara iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen saraakiishu in halkaas wax dagaal ah uusan ka dhicin. Aroornimadii hore ee saakaytuna ay halkaasi fariisimo ay ka samaysteen. Dadka deegaanka ayaa ku soo warramaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidamadu ay sameynayaan, iyada oo deegaanadaasna ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanada Eelhuur, Caad iyo sidoo kale Amaara oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Lama oga ujeedada ka dambeysa in ay ciidamadaas ay tagaan halkaas, laakiin muddooyinkii dambe waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee maamulka waa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, oo ay sheegayaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in ciidamadan ay yihiin ciidamo u shaqeeya dowladda isla markaana qaata awaamiirtooda oo aan si toos ah ula shaqeyn maamulka Galmudug. Maadsanid Axmed. Taliska booliska Soomaaliland ayaa ka hadlay xarig xalay magaalada Hargeysa loogu geystay xildhibaan ka tirsan maamulka Soomaaliland, sidoo warkan ku faahfaahinayo Xasan Salaad Xasan Laki. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Soomaaliland ayaa lagu xiray mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliland, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababaha loo xiray xildhibaankaasi. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhokol oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa xarigiisa waxuu yimid kadib markii uu sheegay in 18 May aysan ahayn maalin qaran, hase ahaatee tahay maalin ay leeyihiin ururka SNM. Intaasi kadib waxaa xabsiga u taxaabay ciidamada booliska iyadoo aan xasaanada laga qaadin. Waxaa se soo taray cambaareynta loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku aadan xariga xildhibaanka, iyo weliba inuu wado caburin iyadoo saacadaha soo socda xildhibaanka laga yaabo in kiiskiisa loo gudbiyo maxkamadda. Booliska Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadleen xariggaasi habeenkii xalay loo geystay xildhibaankaasi. Guddiga booliska jamhuur Soomaaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii 9-kii 2019 habeenimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhokol, kaasoo ku kacay fawrid ku ah qaranimada jamhuur Soomaaliland kana hor yimid tiritaanka qaran qaranka jamhuur Soomaaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobka gudubada dastuuriga ee kala ah 4-9-4-7-9-9, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Soomaaliland iyo kicinba isagoo ka horreeyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Soomaaliland, iyagoo isku dhan ay weynsidu ku go'aansadeen sideeyuhu guulistaaga qaranka ee jamhuur Soomaaliland magaalada Dabaco. Isagana ka horreeyay kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koowaad ee dastuurka jamhuur Soomaaliland oo ku jira falgalan soo isagoo lagu hayo hadalladiisii oo dhammaan ku faafiyey baraha bulshada iyo magiiha. Mas-uulkan ka tirsan ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan laga yaabo in baaritaan dheeri ah lagu samayn doono xildhibaankaas habeenkii xalay lagu xiray magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Isla sheekooyinka maamulka Soomaaliland ayaa ku gudajinaya Soomaaliland ayaa awaamiir culus dul dhigtay gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Xuseen Cadow. Isla Soomaaliland waxaa awaamiir culus ay dul dhigtay qaar ka mid ah gaadiidleyda ka howlgala deegaanada maamulkaas. Saraakiishan oo shir jira ay ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in darawalka kaxeynaya gaadiidka looga baahan yahay inay u dhameystiran yihiin sharciyadiisa, waxaana ay sheegeen in cid kasta oo aan wadan gaadiidka sharciyada loogu talagalay in lagu kaxeeyo in sharciga la soo taagi doono. Waxa kale oo ay sheegeen in si gaar ah awaamiirtan ay u taabanayaan gaadiidka xamuulka sida